guddiga qandaraasyada Soomaaliya maanta hadda afray tartan loo galay lix mashruuc oo kala duwan kuwaasi oo laga fulin doono gobolada Soomaaliland madaxweynaha isugu yimaadeen mas'uuliyiinta shirkadaha u tartamaya mashruucyadani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland mudan Axmed Muumin Seed ugu horeyna waxaa munaasabada tartanka mashruucyadaasi daafuray kana la hadlay guddiga qandaraasyada Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen waxaan idiin ballan qaadaynaa tartan daahfuran oo transparentiya insha allahu tacaala waxaa xusuud mudan 77 shirkadood oo maalin qura tartan loo qabtay waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celino madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi oo hirgeliyey oo dhidibada u aasay in loo tartamo dhaqaalaha dalka ama resourceka dalka ayaan halkan rabnaa inaan uga mahad celino waxaa isaguna goobtaasi tartanka hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed isaguna ka warramay hanaanka ay guddigani u shaqeeyeen iyo sidoo kale mashruuc tartankani kamid ah kaasi oo dhisme laga hirgelinayo wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland sanadkan waxaan miisaaniyadda nagu jiray wasaaradda horumarinta ayaan u baahnay dhismo inuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland miisaaniyadan nagu daray inaan sanadkan maadaama wax soo saarka dalka kor loo qaadiyo guddidana waxaan ku amaanayaa runtii sida farshaxan kale ee wanaagsan ee ay birka u daadihinayaan oo runtii qof kastaba dee halka wixii si lagu furay wixii lagu bixinayay markii hore la sii qoray runtii waxaan isleeyahay qofkii ku guuleysta inta kale aan guuleysan waa inay hambalyeysaa ugu dambeyna waxaa halkaas iyaguna dhankooda ka hadla ka jeediyay agaasimaha guddiga qandaraasyada Soomaaliland Jabarte Saadle iyo sidoo kale Marwo Faadimo oo ka mid ah mas'uuliyiinta guddiga qandaraasyada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadahani tartanka u galaya lixdani mashruuc iyaguna ay ka warrameen hanaanka uu furmay tartankani muddo 9 cisha ah bay shaqadaasi soo socoto guddiga qandaraasyada qaranka foomka laga qaadanayay oo dugmatiga laga qaadanayay oo sistamkii caadiga ahaa ee qandaraasku marayay uu suculayay 23kii bishii 9aad bay shaqadaasi bilowmatay bisha koodeedii oo 10ka bisha bisha 10aad koodeedina uu xidhmayay foomka qaadashada dugmadku saakana waaqisana gudoomiyaha guddiga qandaraasada halka uu ku furay maanta bisha 2 tahay maalintuna 4 tahay buu halka ku furay waxa weeyaan annagu waxaan cadaalada iyo hadiyad jeer rabnaa inaan ku shaqeyno cadaaladuna annagana way noo wanaagsan tahay ummadana way wanaagsan tahay si aan u kala saarno annagoo ninna way xanaynin waan ku dadaalinaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala qabto ay u dajiyeen tartanka runtii waa arrin garsoora waa cadaaladi ka muuqato si cadaalada oo transparenta ayaa halkaa loogu qorayaa qiimaha aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay horo socda leh waan amaanayaa insha Allah sida aan ku aragnay iyo cadaaladda imika loo wado iyo nidaamka imika loo wado wax weey rajada yani waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqdo kuwa guuleysta hadday se dhici weydana wax cida guuleysata waan hambalyeynayaa waxaan ku hambalyeynaynaa guddiga qandaraasyada qaabka ay u shaqeeyaan oo ah nidaam qof walba sidaan arkayno ugu arko cadaaladda Soomaali Cabdi Axmed Kareele Kalsan TV Hargeysa